halkaan aad arkaysaa toshow waa geedkii quruxda badan geedayiro xiliga la rabaa taa la fariisan karo oo dalxiis qofka saan isaga fariisan karo dhaqan xumo ma jirta laakiin dhaqan xumo ma jirto een waxa lagu qaataa muxuu hayaadii sawiraad ah sawirii waxa lagu qaataa ay yana sii wuxuu isacow waa gartay een daawadayaal waad u jeedaan taliyaha koola soo galay ma caadi waay kool iska dhalinyaro waay kan een muxuu ahaa halkan waad aragtaa waa meelaha kaliya oo muxuu ahay dalxiiska fariga ah een oo raashinkooda badda dhaxdeeda ba yaa waa gar oo raashinkooda wato oo geedaha halka u baahan ayaa halkan muxuu ahay ku qaato een muxuu ahay jawi degan badda dhaxdeedana waana badda dhaxdeeda xilina waa eer xilina waa buu xilina waa muxuu ahay haddii biyo waxay ku hareen dhinacaas kale oo halkaas waxaa jira hataa dhul doog qurux badan ay ka sii jiro waa gartay dhinacaan kis biyo ku jirto inta waa albaabada waa xiran yahay hadda soo wajeed waa la fura xilligii biyaha ayagaa isfurayo haye otomaatig xagga markay ka yimaadeen way furayaan markay inta kasoo noqonayan saasi u furayaan haye furitaanka iyagaa isaagaya ayagaa isaagaya bal ka waran badda waxaa la geed ma ka dhex baxo dada aamis maxaa leedahay been waayo waxaas geedahana waa badda dhexdeedadadkoo jooga dee badda timaan baddan horta meeshan waa meel biyo loo soo jaxayo oo soo galaan cusbada laga sameeyo waa gar qaybtaasoo dhan cusbaa laga sameeyaa mool ma ahan mool maaha waa inta hadday u badata halkaan ciribta wixii soo dhaafo waa hadday jilibka ma imaanaysa ataa hadday kacsantaa ka wada hadday kacsantaa badda kacsan dhinacaas inaga sii inaga jidhaaan haye damma kacaysa tan waa qoorisaan lasoo laabay oo inta far lasoo geliyo waa halkaan oo hay gartay oo biyo mar xilli haddii la rabana waa la xiri karaa xataa waa la iska xiraa a waa la iska xiri karaa marka waad u jeedaan asxaabta geedaha aaday u badan yihiin dalxiiskaa loogu talagalay ugu dambeen shacabka maxaa leeda sida hadda sidaa aragto xagga waxaa joogaan muxuu ahay dhallinyaro kale geedka geedaha waa kala fog yihiin waad aragtaa xagga waxay kaga muuqda dhallinyaro kale inay xagga ku dalxiisooyaan annagu halkaanaa joognaa kuwa kale xaggaasay joogaan marka qaybtan waa weyn tahay oo muxuu ahay waana geedo fiican tahay muxuu ahay dalxiiska jawi degan aniga markaa imaana madaxa i xanuuna hadda waa ii degi xoogaa yaroo qabow aan haddana muxuu ahay oo waxay leedahay oo cimiladiisa zaid waa gartay asxaabta abaaydhaxan maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeen dalxiisayaasha abaaydhaxan waxaan ugu baaqayaa sida aad u imaajideen u imaada iyo si ka daran iyo dhallinyarada kale oo aanay imaanin xataa inaad soo wadi kartiin oo aad keeni kartiin halkan oo ay ku baashaali karaan waddanka waa waddankii qof laga leh ma jirto weji furan gacmo furanaa lagu soo dhaweynaa qabiil ma jiro wax qabiil waaba la duuduuaniaaare qabiil ila yimaada asaaba igu ceeboobaayoo aniga maba aqaanba wa qabiilada waa aqaanaa oo madax ahaan waa waa aqaanaa oo waa bartay oo litacaarafu lasku aqoonsado bes maadaama aan aqaano saasta ma interest garaya niyo duulooda ma jirto daarood waaye iyo boqorkan waa kan waa soo dhabeys halina meeshan oo muxuu ahay dhallinyarada social media ka mid ahne digiin ayaan oga dilaa jirankiina muxuu ahay oo asigana dan ugu jirto oo macnihi sideedaba waxaa fiican gabdhaha soomaaliyeed waa gabdho soomaaliyeed oo annagana oo muxuu ahay walaalaheenna gabdhaha soomaaliya in la caayo ya oo social media haddana laga aflagaadeeyey waa qalad oo haddana qabiil loo sii oo haddana iyadoo gabadhii muxuu ah oo caynaysa haddana adaad qabiilkeeda haddana aad kusii kowaxun waa qalad waaye wiilasha oo social media ku jiraan anuu qof hebel dhihi maayo reer tiktok haddii aan muxuu ah hebel aad dhahane wuxuu isleeyahay adiga farta muxuu ahay igu soo fiiqday marka waxaan leeyahay dhallinyarda social media in muxuu ahay iska dhaafaan gabdhaha inay caynayaan oo muxuu ahay gabadhan konton baa ilaahay siiye annagana ilaahay boqol baan siiye annagay nagu dhaqan yihiin gabdhaha caadi ha loo wanaajiyo caadi ha layska dhigo asxaabta ku diganayan ha iska dhaafaan gabdhaha asxaabta waad u jeedaa taliyaha fariin adaga unii siiye oo aad u wanaagsan oo u baahan in la qaato daawadayaal waad u jeedaan goobahan dalxiiska away dhaxan haddii aad imoon aad ku dalxiiswaad aragtaa hadda meeshan geedkan aad arkayso aye geedkan meeshan aad arkayso waa geedo waxaan dhan hadday soo baxayn maya geedahan xididadoodii waay aye biyaha baddayna ku baxaanba waa garta cusbaa wax dishaa la rumi maya cusbada geedo uu ku baxaan waa jiraan
oo dhanaankaas biyaha dhanaanka ku baxayaan geedo biyaha macaanka ku baxana waa jiraan. Marka asxaabta waxaa leedahay geed biyo walbo haduu ilaah ugu talagalo waa soo baxa. Hadda waa biqudratillaahi waaye, geedka ciidama abuurin asaa iska soo baxa, iska soo dhashay. Muxuu ahay, waana aragtaa, waana haraan laga helaya hadda qabuu, waana wuxuuna ku baxaa biyaha badda haddana kaaga sii daa waa gartay ma la waraabay magaciisa misan badda biyaha geedka ma dhexbaxay iyo geed la magaciis geedkan geedkan baansi yaa lahaa baansi waa gartay baansi yaa lahaa oo muxuu hadda anaga markuu berigi ku yaallo iyo markuu badda gudaheeda ku yaallo xataa isku mid maa waa kalno baansi laba nooc oo mid berigi ku jiro ku yaallo asna oo dhaadheer oo waxaa jira olol dhaadheera oo baxo kankii geedka camal u baxay waa miro yar yaroo leeyahay oo sida ma la cuni kara loo yaqaan maarkina may lama cuno waa tahay mareerka maarkina mirihiisiiiyo mirahaas oo kale u leeyahaasna asxaabtood u jeedaan abay dhaxanay maanta ka shidanta baliis muuqaalkan haddii aad aragto oo aad halkan dalxiis u imaan weli ma dalxiisin taliyalaan dheer wuxuu idin leeyahay taa waxaa naga sii jira halkaas meeshan waa meel aad u baaxad weyn halkaas waxay leedahay geeda shimbira ay ku jiraan oo haddaad doonaysa inaad shimbiraha isku sawirto oo aad ka helayso kale nooca shimbiraha badda joogaan oo dhan maragta halkaas ayay ka buuxaan geedkaas ugta ayay ka buuxaan oo halkaas ku yaallo lixda geedo xaggaas ku taalana waa dhulka dooggaa la dhahaa waa gartay waa iska doog 24 hours waa doog biyina kuma jiraan waa dalxiiska ugu shidan asxaabta abay dhaxan ha lagu soo yaacan idiilayna kaamiradii gaduud waa cato sharci ilaandheera durdurmeydii ayaa nagala socoteen iyo wiilka ugu shidnaay abay dhaxan maanta kala kacsanayo dalxiisayaasha ayuu qayb ka yahay nabadgelyo doctor samir maxamed oo ah doctorka xarunta fayo clinic waxa uu kaa dabaynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wejiga cambaarta go'go'a timaha hareeraha wejiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga finanka wejiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooska dabka fayo clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daawaynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihiin